السلام عليكم ومرك لي معالي عبد الرحمن هستري او اذن لكو سو دواد برنامج كينا برنامج كينا مانتو وحا وكو سابسان يهي دقال كي كواد اي ادون كا انك بادن بقل سنادات كهر وحا دمادي دقال وحي اللذي سا يبا حدي سا آن هوري لوغا عرق دوني دا وحا وها دقال اي كاقايب قاتين انك بادن لحية توبن مليان او اسكري كوا سوكا كلا سودا قودهان دلال كا عالم كا Fiidiyowgan waxa aynu ku eegi doonaa waxyaabihii sababay sidii uu dhacay iyo saameyntii uu ka tagay dagaalkaasi. Aynu qaybinna saddex qaybood aan ku bilowna qaybta koowaad sababihii keenay dagaalka. Si aynu u fahamno waxyaabaha sababay dagaalka koowaad aynu ka soo bilowna sanadkii 1871-kii markii uu dhamaaday dagaalkii la magacbaxay Franco-Prussian War. Dagaalkaas oo u dhaxeeyay boqortooyadii Faransiiska iyo Isbaheysigii Jarmalka Waqooyi oo ay ka garab dagaalamayeen dawladihii yaryara ee Jarmalka Koonfureed. Lix bilood oo dagaal ah kadib waxaa laga adkaaday boqortooyadii Faransiiska, dawladihii Jarmalka Waqooyi iyo Jarmalka Koonfureed ee guuleystayna waa ay midoobeen, waxa ayna samaysteen boqortooyada Jarmalka. Labada gobol ee Alsace iyo Lorraine oo Faransiisku lahaa ayaa lagu soo daray xuduudaha boqortooyada Jarmalka, taasina waxa ay ka cadhaysiisay boqortooyada Faransiiska. Ku dhowaad nus qarniga soo socda, Jarmalku waxa uu ka hormaray dhinaca warshadaynta iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, Jarmalku waxa uu ugu horreyn heshiis xulafo la yeeshay waddanka Austro-Hungary, markii xigtayna waddanka Talyaaniga, kaasoo ka cadhaysna waddanka Faransiiska ee gumaysta Tunisia. Saddexdan waddan waxa ay ku bahoobeen xulafada loo yaqaanay Kaashaanbuurta Saddexan. Kadib markii uu xoogaystay awood ahaan iyo karaamo ahaan, Jarmalku waxa uu bilaabay inuu xuduuda gumaysi ku yeesho qaaradda Afrika, iyadoo arrinkaasi uu qayb ka yahay Faransiisku waxa uu xulafo la yeeshay boqortooyada Ruushka. Sidoo kale, waxa uu heshiis xulafo oo qarsoodi ah la galay Talyaaniga si uu uga baaqsado ka dagaalanka laba furimood waa haddiiba uu dagaal dhacay. Waqtigan, boqortooyada Ingiriisku waxa ay aad u dareentay awoodda ciidanka Jarmalka ee koraysa, gaar ahaan ciidanka badda. Sidaas darteed, Ingiriisku waxa uu lumiyay dhexdhexaadnimadiisii, waxaana uu ruqaansaday marka hore xagga Faransiiska kadibna Ruushka. Saddexdan waddan waxa ay sidoo kale ku bahoobeen xulafadii loodhan jiray saddexda isfahmay. Xagga waddamada Balkaniska, boqortooyada Austro-Hungary waxa ay qabsatay gobolka Bosnia iyo Herzegovina, arrinkaas oo aan ka farxinin dalka ay jaarka yihiin ee Serbia oo ku riyoon jiray inay maalin uun midayso dadka Islaafka Koonfureed. Dhacdadan waxa ku ceebaysan waddanka Ruushka oo xidhiidh diblomaasiyadeed la lahaa waddanka Serbia. 28-kii bishii Juun 1914-kii, wiil yar oo Serbiyaan ah lana odhan jiray Gavrilo Princip oo ka yimi Bosnia ayaa dil toogashaa ku khaarijiyay dhaxal sugihii kursiga boqortooyada ee Austro-Hungary, lana odhan jiray Archduke Franz Ferdinand iyo xaaskiisii Sofia gudaha magaalada Sarajevo. Austro-Hungary waxa ay ku eedaysay weerarkan inay soo abaabushay dowladda Serbiya. Maalmo yar kadib, khilaafkan waxa uu ku fiday waddamada xulafada ah ee loo yaqaano Triple Intent ama saddexda isfahmay. Keliya waddanka Talyaaniga ayaa dhexdhexaad ah ilaa waqtigan